training wada hadalan doonaya ma iiman karaysaa ma yaba dem haakeer wadi ba ha war hayi kale haya habi ogsiya si idi da den wan meersan yaabe inta meher ka dhayte waa iska gabadhaydi ba already habibi baby waxaan hagaan oga dul la yana nigi biga gaba maasa ku la dhacay ha NCV-gii xulba ka soo xareey ayad saagartay Soomaad aniga telefoonka igu dhigaysan haa ta Allah habibi maxay horta jiray gu dhay shaqan habibi kuma shaqo war shaqan ma hay telefoonka maxaa qaban weeyaan waxaan u qaban waayay guur kami soona baan diray ee xitaa rag ba iimi oo igu dhay dhabarka naga dhirba rag badan ma saaxiibta oo asxaabna igu guursan waayay ba saad dhabarka uga dhirbaxay shaqadaan ma maxaa dhabarka dhirbaxay isaga meher badhay wada ma nuska wa illa mal amalu binniya wa waniyeestay demherka adigu ee haad ku maqnayd walaal haad ku maqnayd telefoonkiiga qabow ma shay xitaa walaashayda inaan aan ilmaabtinahay oo dibadda joogta xitaa in badan soo qaracdo ka qaban way kamin suuntayda inta aragtay facebook asa lagu daadiyay xitaa facebook giba fariin ii soo diray hambalya congratulations yaa bagraysa aroskin waros laga yaabi inuu noqonayo habibi kowde een de wax kale kuma maqnayn danteena un baan ku maqnaa kowde ima kale laba danteena iyo laba diinta ku saabsan un baan ka wada hadlayna kowde ee waxa igu yadaa imi ka sheeg waxaan kuugu yeeraha allahumma salli ala muhammad horta een meherkii de lacagti meherka inaynu ka wada hadalno oo inuu ka heshiino ayaa kugu yaray ee dadan wada hadlaa la oranaya ayuu heshiiyo way safkarto oo de magaranaysa orande isku noqdo deeyo way meherkan ku sheegay ibga de haa meherkii de lan kulay waaw suuq waa waxna iga daa waxna iga darmoogtay de waa wareeshiinay hadaba anigu waxa igu meersanaysaa 200 iyo 100 gram oo dahab ya habibi iskoon sameeyo 200 iyo 100 gram kolaad igu waxba ka cunumaysan kala booda yaal baa iska qaadanaya la rag dabka raayga dhisin waa ku sidee ku teenade war meherkeedo ya leen meherka aniga xaq u leh kala saar meherkii gabaatiga badawiyo waa carur deel iska qoqol iska buuxa warna dhageyso he dhageyso 200 iyo 100 gram oo dahab la rag yar yar isma dhaleeyo law ma haatri 200 maxaa kale jiray gabaati iyo gabaati loo dhigay haye meher haye markaa maxay kaleeyeen wuxuu baa markan shirka la isugu yimaado dadka gabaatiga odayda cunaa meherka aniga laakiin iska lama aniga saas ku furna ma darag ama markaa isku yar cadaw way igu deyn ayad siinaysa ta habiib habeen walba waxba diga deyn habeen walba la saaraad waralkan iga leexo dhageyso 200 gram oo dahab adu waxan ka deynaya markan adiga ku eego haa habiib yo discount in sameeyo sodankan ka deynaya 200 laad xari meebal horta ka weynu ka wada hadli doonaa weynu ka heshiin doonaaye waxaan doonayaa horta inaan gurigiina lagu bixiyo odayaashay diyaarkii waan dhameeyay arbacada anigu ma doonayaa inaan ila dhaafto arrinku fogaadaba wariye ma xansan sa meed caadi baan guriga maxaa laga soo doonayaa waxa laga soo doonayaa odayaashaadi meel guriga odayaadu maxay ka doonayaan waxay waa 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 hadda xaqay la qabanaya wariye war hotelada caalamka la tagay waxay guriga wax ka sheegay hotel ma waa loo geed fadhiista hablahe tumar ka warad geed kuma guriga hooyada waa loo geed fariiste quri baa laga bixiyay mid warad ma garatay kowde marka adigana waan ku guri fariisanaya guriga fadhiga la googliyaayo kaaray araga haa waa guri fariisi kowde marka hadii hudheel iyo hadii lagu bixiyo hudheel iyo hadii geed lagu bixiyo maan shacab yaroon lagu siin ma kolba ninka lagu bedelayaa waan warma waa markan ku yeelnay socosoco wad haye guri baa lagu bixinay waan number iska ka yeelaya kowde marka guriga hagaajinaysaan waxaan ku dhiibayaa 1500 boodo sheegaya waxaan ku dhiibayaa kunkan ku dhiibayaa haa kunka dollar waa qowdaya shaqadoodii iyo fadhigoodii iyo soo dhaweyntii iyo deed magaranaysa ya hablaha shaqadoodii de hablaha guriga imanaya oo arooskaygu weeyaan tumarkii haa ku dollar wadi yareysa xitaa islaamaha jaarka wada ogeysiinaysa waa bixinteeda waa la bixinayaa shacab yar oo ay fariisanaya kaalay arag hayaay ma kunka dollar baa markaa dadka nuwada yara demyaanu naga shaqaysanaya gabaatiga kowde 10,000 baa la bixiyay gabaatiga de wax walba maaha kun qof bay halka dollar gaadhaya waa kun kowde marka sidaasay u dayeyna lacagtana waa ku diraya kowde alla ila caawo dhaman ku siiyaadna waad iska walaal ilaahay tamaa shanna ku biiriyo billahi billahi waxa toqon baladi yaa timo yaane waad iska wanaagsantay sidaada kale shanu kubirniyo shanta maha wallahi abdirahman heli yaro isugu yaa adiga jabkaygan kubirnayaa maya kaga biirida warno wa ismaamul deeyad ugu leena yana ku gursade kaalay la dambayn wada leenay leere kirigay dalmadihiye warun tahay wad way wan niga imka wallahi oo ka magacaago saddexan buu xitaa garanayaa ayko waniga dareey kowde wad keegaysa way kum baad iga qaatay wallahi baan ina kale iga qaatay waa diga furatay waxaan ku yiri waan ka kasbaday haa waarun waa jacaylka waxaasi markaad waxa soo dhaw waxaan ku ilaawayaa haa ka barkoon
والله بلاي مركان سكوشن ما وان إما كواس كيسير رياضة وارجله دوان كاك عيال قراني ديار وحرسكو جانينا سداسيرسكو جانينا وانويو أربعة إيو مهركيني مهركنا واحد كلام ما هو واحد حرسكو قبائس مقيق من وقت الله بدك جرين كي كدورة بدي نمرى بلاي كاوريا ساعة يقارن كدوي مني وعي نعيش أنا وحويل سكاك هاي دقيقة كور وما كانوا لعكت هذي ودرنا ساقو فنجرينين وفقير جوسنين ما يرانا قط أنا جيبوا بيم كي يقدر لعو وتلفن كي بيقول جيسنا يا لا تلومي سكده ما يلفن تعيش كده تعيش فنكو قيمانه